28 in ku dhow degan dhinaca ee bariga kaga beegana ay u taala gudniin loo sameeyey marka hawshan gudniinkana deegaanka waxa la ii sheegay Fartun kaliya la maqlo mooyaane dad badan ayaa jira waxa weeye gudniinka baa laga hadlayaa dhibaatada jirta gabadha badan oo hore baa dhintay laakiin hadda markaan waxa cusub naag la yiraahdo Fartun oo 13 jir ah